xaruntii caafimaad ee dhowaantani laga hirgeliyey deegaanka cadaad ee ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal ayaa maanta waxa si rasmi ah uga bilowday adeegyadii caafimaad ee loogu talagalay in loogu fuliyo dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana halkaasi laga bilaabay baaritaano kala duwan oo lagu samaynayo haweenka, caruurta iyo ragga deegaankaasi, iyagoona halkaasi si bilaash ah loogu adeegayo daawooyinka kala duwan ee loogu talagalay dadka bukaanadana waxaa laga siinayay xarunta caafimaad ee Magan Health Center ee ku yaalla deegaanka cadaad ee gobolkani Awdal. Dad fara badan ayaa u yimiday sidii ay halkani adeeg caafimaad ugu heli lahaayeen, iyadoona dhaqaatiir ka socdaashay magaalada Buurama ay ku sugnaayeen goobtaasi una adeegayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaankaasi oo ka warramaya adeegyada caafimaad ee halkaasi loogu fulinayo. Ilaahayna ka jisaa isiiyo maanta wixii dalandool iyo naan oo nahaystay waan ka nasanay. Meel dhow baan ka helay, ardaagaygii baan ka helay, daaradii halkii guryahaygii baan ka helay, halkaasaan ka dalandoolaynay. Ubadka dooxa abasalaraa sii sidaynay, boom baan geynayna oo kasoo talaalaynay, habeen baan ku maqnaanaynay, maalina waa sii soconaynay, maalina waa soo soconaynay. Maanta maadaama reerahayaga dhexdoodii looga dhisay, marka koowaad ilaahay baa mahadale, marka labaadna walaalahayaga noo dhisay ee noo soo gurmaday baa leh. Daftarkan walaalahayaga reer axmed baa noo dhisay, qurbajoogta reer axmed ayaa noo dhistay, waan ku mahadnaqaynaa walaal. Annagoo maxay aadaanay bannaanka iyo bacadka ciyaalka la naanaabaynay oo markan talaal helo bacadka la nagu ta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa maanta cadh baan joognaa, dawadii oo bilaashna lagu siiyey maxay aadaan soo dhaweyn fiican ee marxabaysiin. Waan ku mahadnaqan ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa marka hore ugu mahadnaqana, marka labaadna qurbajoogta reer axmedka ayaan ugu mahadnaqaynaa. Odayaasha waxgarad iyo maamulka deegaankaasi oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen qurbajoogta mid ka mid a beeraha dega gobolada Awdal iyo Shalal, kuwaasoo uga mahadnaqeen sidii ay u hirgeliyeen xarunta caafimaad ee Magan Health Center ee ku yaalla deegaanka cadaad. Hadallo kala duwan ayaana halkaasi laga soo jeediyey, iyagoona qurbajoogta loogu duceeyey hawshaasi ay dhabarka u riteen isla mar ahaantaasina ay fuliyeen. Waa alxamdulilah rabbi caalamiin. Shirkan imikaan maanta aan isku nimana wax kale maaha, waa mahadnaq aan u jeedinayno dhammaan qurbajoogtii ka qayb gashay ee dadaalkooda iyo maalkooda iyo xoogoogaba geliyey in waxba dhismahaasi aw dhammaado. Oo aad iyo aad aan u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina barakeeyo dhammaan qurbajoogta reer axmed halkaas ka qayb gashay ee dhismaha dhammaystirtay. Naq bay dadku isku yimaadeen, intaasoo qof baa jooga, caruurtii baa joogta, haweenkii baa jooga, raggii baa jooga. Dadku baahida caafimaadka inay u baahnaayeen ayaa ku caddaynaysa. Jimcihii baan furnay, shalay sabtidii diyaargalow bay dhakhaatiirtu ku jireen, maantana waxaa la bilaabay shaqadii, waa la bilaabay saaka ilaa maalintii jimcihii halkaasi dadku ku sugayeen ilaa marka dhakhtarkaasi hawshiisa ay bilaabmayso. Waxaan leeyahay cid kasto hawshan ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hani barakeeyo deegaankana, sharaf iyo karaamo badan bay leeyihiin. Oonan ma rana ilaa weyn oon habeen iyo dharaarba ku soo jeedayna oon ku seexanaynaa dadkii qurbajoogta ahaa ee qabiilka ahaa reer axmed. Waxaa in la sheego weeye horta waxu halkuu ka soo baxay dadkaasi waxa weeye reer axmed una qal uma dhisin, waa dan guud bulshada oo dhan baa ka maraafacadsanaysa. Qurbajoogta reer axmed ee maaliyad naftooda iyo maalkooga iyo maskaxdooda u huray inay ku sameeyaan dhakhtarkan maanta aan joogno iyo goobta uu ku yaallo oo ah midan weli laba arag badee iniga unbaa tusay dadka. Mahad baan iniga celinaynaa, boqolaal goor baan iniga celinaynaa, waan inigu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay jasaaiga allaha, jasaaiga khayrka allah iniga mariyo. Ilaahay waxaan leenahay nin kasta oo ka qayb galay qasnada adduunyada allah u bixiyo, aakhirada ilaahay jannad fatir firdowsa allah ku haruuriyo. Nin walla oo wuxuu la baxay wuxuu kii uu bixiyey isagaba ilaahay barakaa geliyo. Waa sidaa waxa weeyaan qurbajoogtii dhistay. Waan ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga ahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa, waanan u bogaynaa Ilaahay inuu u labalaabo oo hantiga halka ay ka soo saareen Ilaahay u kordhiyo ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye horta marka u horeysa mahadnaq waxaan uga jeedinaynaa
qurba joogta reer axmeda ee noo keentay guriga caafimaad ee maanta waxa weeye dawada aan ka qaadanayno gaar ahaan aniga muddo 18 sano ayaan la dhibaataysnaa gabadh gabadha waxa weeye inta aan la dhibaataysnaa dee waxa aan meel ku mariyo ama waxaan ku daaweysto ma lahayn alxamdulillaah maanta hadii halkan ilaahay uu noogu keenay fadhiga mahadnaq boqolkiiba boqol waxaan uga jeedinaa qurba joogta reer axmeda waxa weeye iyadoo caynka tahay dee soomaalidu marka reer la yidhaaho waxay mowdaa qabiil waa iska odhan kartaaba aar wakaa looga mahadnaqo reer axmed mala hadda qabiil beeba anigu maaha reer axmed mayhi qabiilgaygu waa baabaraadan weyaan dawadina waa anigaa haysta gabadhiina waan keenay alxamdulillah rabbi alcaalamiin qurba joogta mooya reer axmed cid kale ou aragtayba ma jirto maanta horteed dad iska qafladaysan baan ahayn ilaahay baa tanna ogaa halkan boqol dhibaatan nagu soo maray dad buka dad umul raacay dad caruur shuban u dhimatay nooc walbaa runway nagu soo mareen maanta alxamdulilaah baan leenahay si kastaba ha ahaatee adeegyada caafimaad ee laga bilaabay xarunta magan health center ayaa noqonaya mid ay bulshada deegaankaasi ay ka faa'iidaysanayaan dhaqaatiirta iyo weliba daawooyinka sida tabarucaadka lagu siinayo waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada Burama.